wasiirki arimaha dibadda ee waddankaas 20 sano ka ahaa ninka Abiy Ahmed ee gacantiisa ku dilay oo macna xataa wuxuu duudhigay lacag $254,000 ah toro soo dhawow maxay dalka ku haysa xaaladahan daba dheeraaday ee gudaha dalka Itoobiya ka jira in su'aal waa maasan tahay adiga iyo baahda TV ga qaranka su'aal waxaan ogeynay tani markii uu Abiy Ahmed xilkan ra'iisul wasaaraha loo doortay wuxuu ku jiray waxyaabo dalkiisa gudihiisa iyo dibadiisa oo dhibaato u keenayo waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego ninkan waa nin riyo aaminsan wax ayeeyadiis hadda koor ku riyootay wiilkayga boqoraan ku riyooday marka tiyaan rabaa inaan sameeyo marka inuu dhiig u daadsho dadkii u dilo dhibaateeyo wax waxay la tahay waxa ugu muhiimsan riyada ayeeyadiis marka waa waxaan ku tinaa qarnigii 21aad 2014-ka inaan dhahdo ayeeyadii waxay ku riyootay ama boqore si ay u gaaro boqortinimadaasna wax kasta iga hor imaado waa dila waa haleena uma aabiyeelay marka marka meeshaasi horta kasoo jeedaa ninkan riyada uu ku socdo marka laga soo taga taas marka waxaan ogeynay ninkan Ethiopia markuu xilka qabsaday wax ka dambeeyey tigreedigii la dagaalay wuxuu la dagaalay amxaaradii oromadii hoose kusoo jeeda la dagaalay Soomaaliya oo wadan diriska ahaa ayuu macnaha dagaal ku iclaamiyey marka inahaas oo dhan uu isu geeyey sida haddana ribodka aan ka arkaynay tigreegii oo maxaa lahaa wadanka 27 sano la soo dhaafay maamulayay maanta gaajo u dhimanayaan waxaa kaloo muhiima inaan ogaano su'aalo wasiirkii arrimaha dibadda ee waddankaas 20 sano ka ahaa ninka Abiy Ahmed ee gacantiisa ku dilay oo macna xataa wuxuu duudhigay lacag $254,000 ah si ninkaas loo soo qabtay ama loo soo dilo marka waxaa dareemay waa nin u bareeray inuu shacabkii waddankiisa laayo siyaasiyiintii waddanka booska ugu horreeyay uu laayo xataa hadda wasiirka arrimaha dibadda oo shalay casiirkii ka horreeyay xabsi guri uu ku xukumi yahay marka amxaaradii tigreegii oromadii waddamadii dariska macnaha meel u fiyuma la maanta Itoobiya tiyo waxa u sii dheer marka waddanka inay abaaro ka jiraan waddanka waxaa ogeyna oo buuro leh oo roob leh laakiin maanta dadkiisa gaajo iyo waxay u dhimanayaan oon waa tiyo jirta marka xataa haddii beesha caalamka ama waddamadii kale u gurgaari lahaayeen ama loo gurman lahaale gurmadkii waa oo diiday marka inahaasoo iskaashada marka Itoobiya waxay kusii socotaa marka macnaha waddadii burburka waddadii halaaga iyo waddadii kala qaybsanaanta dabcana waxaan rajeynaynaa sida hadda muuqata oo nod rajo laakiin aan saxaafadana ka arkaynay in caasimadii aad loogu soo dhow yahay marka asigaaba hadda ma garan karo ilaa inta uu sii joogi karo caasimadaas waxaa jiray bilowgii Abiy Ahmed ba in tigree oo dadkii dalka hore u maamuli jiray muddada in la yaqaanay siyaasiyiin waaweyn ay kasoo jeedeen ama ka dhasheen in uu weerar ku qaaday burburiyey dagaal daba dheeraaday oo ilaa soo gaaray sanado qaatay ku hayay waxaatan diidmada qoomiyadaha ay kala hor yimaadeen dowladda federaalka Itoobiya ma arrintii Tigray oo kaleeto saameyn ka dhalatay ayay salka ku haysaa mase waxa weeyaan waxyaabo iska hor imaadyo ay bulshada ku diidantahay Abiy Ahmed ayaa jiray dowladdiisa su'aal waa su'aal aad muhiim u ah tigreega waddankan ninkan marka horeba ayagu wuxuu la shaqeyn jiray Mina Zanawi way soo dhaweeyeen marka laakiin marka uu imaasi hadaad aan ka dhawaajiyey qofka marka uu leeyahay ajenda siyaasadeed iyo macnaha meel uu u socday meel uu ka socdo way fududahay lala macaamilo laakiin haddii aragta riyada ayeyada inaa waddan aa ku maamusho tiraada ayeyadii waxay ku riyootay anoo boqore waa inaan boqor naqdaa wax kastana u sameyna waa mid labaad tigreega keliya lama dagaala asaga xataa wuxuu usoo adeegsaday wadamada dariska ah oo ognaa Eritrea inay dagaalka dhinaca kasoo gashay amxaaradii oo ahayd qowmiyadda labaad ee waddanka ugu tirada badan leh inuu u dhibaateeyey marka caadiyan waddankaas waa waddan federaal u ahaa laakiin wuxuu asaga u jihaystay marka inuu isticmaalo dictatorship oo ah inuu xukunka keligiis gacantiisa uu kusoo aruuriyo intay kalena wax kasoo qaadin hadda dhowaan wuxuu xiray wasiirkiisii amniga maxaa lahaa nabadda oo dhahay xataa dadka looma ogolaan karo inay banaanbax nabadeed ay dhigtaan marka amxaaradii waxay u dulqaadan waayeen waxa gudaha ka socdo shaqo la'aantii way korortay xataa waxaan ognahay dhowaan oo ribood Mareykanka uu soo saaray Mareykanka wuxuu sameyn jiray waxyaabaha laga soo saaray Itoobiya gaar ahaan dharka iyo waxyaabaha kabaha oo kale Ameerika waxaa loo geyn jiray si casho dhaaf ah loo geyn jiray laakiin hadda Mareykanka wuu joojiyey marka shaqo la'aantu way ku badatay
abaarihii way imaadeen, dagaaluhu way iska socdaan, dictatorship wuu joogaa. Tiyo ay jirto marka waddan Soomaaliya ah oo deriskooda ah oo taariikh adag ee dhaxmartay oo faraha la galay, tiina marka arrintu way uga sii dartay. Marka inahaasoo iskaashaday oo dhan, waxaan is dhihi karaa marka way u sababtahay in abi maanta ay macnaha uu joogo saaxadihii ugu dambeysay ee xukunkiisa. Waya gobolka marka loo eego, yay heshiis leeyahay haatan abi axmed ee dowladaha dariska la'ah. waxaan oga eritreya in bilowga horeetii ee maashihiisii in uu cilaaqaad iyo wadahadal iyo iskaashi la sameynayay. waxaan ogeyn masar iyo sudan oo dalalka dariska ah in ay maraynka biyoodka webiga isku haysteen iyo biyaha iyo qaabka loo isticmaalayo oo uu tallaabo u qaatay isagoo ama ka dhigtay in uu ka samaysto biyoxireenno, taasna ay ku diidanayeen. yaa heshiis kulaha gudaha etoobiya? haatan soomaaliya waxaan aragnaa faragelin toos inuu iclaamiya dagaal iyo xoog inuu badda Soomaaliya ku qaadanayo. gobolka marka loo eego cilaaqaadka iyo saameynta xiriir xumada kala dhexeysa gudaha waxyaabaha ka socda, ma wax salka ku hayo oo ayaga laftigooda ay saameynayaana jira? sigula maasanta mar kale horta caalamka cid uu heshiis kala yahay ma jirto. waxaan leenahay macnaha marka laga hadlayo ruur goboleedka IGAD waa tii hadda ee Uganda ay ku jireen, xataa wejigabax wuxuu awoodi kari waayey inuu asaga ka qayb galo. tiyo ay jirto maalin kadibna meesha wuu taagnaa, laakiin wuxuu awoodi waa xataa gobolkii Jabuuti xiriir lama lahan, Soomaaliya waa watan dagaalkii isku cilaamiyeen, Kenya sidoo kale waa isku kacsan yihiin, Eritrea waxba kalama dhexeeyo, Sudan waxba macnaha xiriir kalama dhexeeyo. marka waxaad dareemaysaa wadankii oo dhan wuxuu geliyey go'doon siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, inta way isugu tageen. marka waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo maxala ku xasuusigaalo adduunyada wadan kasta oo gudihiisa ay mucaarado kaa kacaan oo dagaalo sokeeya ka bilowdo, suurtagalnimada uu ku badbaadi karo way ka yartaa 500%. aan tusaale ku siiyo Suudaan, waxaan ogeynay Xamil Xasan Albashiir marka looga kacay maxaa lahaa Daafuur dhibaatada ee ka dhacday, wuxuu ku waayay xilkiisii. Jad waxaa jiray mucaaradka ku kacay, marka ugu dambeysana madaxweynihii waxaa dilay mucaaradka oo gudaha laga dilay. marka aa fiiriso hadda South Sudan oo ayamka maamada xaas dagaalo uu ka dhacay, nabit xataa marka aa fiiriso waayga xortaa Saddam Xuseen marka ay ku kaceen mucaaradkiisa. marka wadan kasta oo caalamka oo madaxweyne ay ku kacaan dadkiisa ama hogaamiye kasto, suurtagalnimada uu ku badbaadi kara aaday u yartaa. marka tii marka oo gudihii oo dhibaato ka jirto wadamadii dariska lahaa oo kugu kacsan, waxaa kaloo jiray waxyaabaha hadda jaynaha oo kale waxaa la sheegaa wadamo waxaa jira BRICS la isku dhaho, jaynaha wadamadaas uu ku jiro. laakiin hadda jaynaha wuxuu taageeray madax banaanida Soomaaliya, waxaan ogeynay Mareykanka sidaas oo kale, India oo iyada ku jirta xataa wadamada BRICS-ka way kasoo horjeesatay. marka waxaa dareemay haddii ay quwadihii waaweynaay kuwii gobolka ee gudahaagiina xabad ee ka socoto tii ay jirto dhaqaale xumo ay jiraan oo shaqa macnaha waxaa leeyahay mushaaraadka xataa uu dhiibi la'ayo askartoodii, marka inahaasoo iskaashaday waxaan leeyahay abii ma aqaana waxa u dhiman, waa uun maalmo kooban inta uu sii joogi karo xukunka. maxay tahay fureynta dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba aan la wadaagi lahayd iyo dabaca dowladda Itoobiya? sugala waa maasantaha mar kale dabcan fariinta aan la wadaagayo fariintan qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool lambar todobada caalamka adduunka meesha aan uga naalo oo ah geeska Africa ama ha ahaado qof kastaoo Soomaali ah, marka koowaad waxaana wada saaran mas-uuliyad wadareed. ma jirto meel lagu kala haro ama meel lagu kala badbaadayo. sida hadda aan arkaynaba Soomaalida Mareykanka joogto ay macnaha doorkooda u qaadanayaan. qof kasta oo Soomaali ah haddii aad aqoonyahan tahay waxaa kuu bannaan fursad aad maanta waddankaaga ku daafici karto. waxaad ku daafici kartaa qalinkaaga. haddii aad tahay maxalla afmaal ama maxallaha gabayaa ama gabar baraanburta aad tahay waxaad uga qayb qaadan kartaa baraanburkaaga iyo afkaaga iyo kart maxallaha. haddii aad tahay qof askari ah dabcan waddankii uu marka qof walbo haddii aad tahay ganacsade oo loogu baahan yahay waddankan in dowladda canshuurta la siiyo si waddankii loogu daaficiyo, haddii aad tahay maxallaha macalin inaad ardaydii iyo wadaniyadii aad barto, marka qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo mas-uuliyadaa saaran. waddankan waa wada leenahay. waxaan si gaar kale aan farin ugu diraa walaalaha waqooyiga ayagana inay u midoobaan in waddankooda iyo dhaxalkii awowayaashood aanan maanta
ويل إثيوبيان هي جبر إثيوبيان أيسن كقاعدنا أي أمدوبان مركا إن طبعا أمد الصومالية إن طبعا دول الصومالية وحلو داجا إن مدحينا الصومالية إن قلها وزير ردا إن طبعا إذن كان مسؤولية ما أنت إله إذن ديبي إن إذن كان وضن كمامل كوهايو وحل إذن كجبا يا مركا إن أمد إن أتكون جهيسان إن وضد الصحراها إن أنت حد إن كعرقنا و وكسعتان إن طبعا لكو حلها إن فرسكو waxa usha loogu soo dhuftaa orodka ka sii badiyo Ethiopia marnaba nama dhaafayso in way soo socan doonta anagana dabcan ilaa nooma saara oo masugeyno waxaan diyaar u nahay in dhigeen inaa oo horno dalkeena in dawladda Soomaaliya inagu hoggaamiso in qaabkii aan cadaga wadankeena ku soo wajahan aan isaga cid lahayn.